السلام عليكم أصحابي maanta waxaan doonayaa in aan xoogaa family-ga aan ka siiyo in yaro qaca ama aan xoogaa ka hadlo waayo wuxuu igu leeyahay aniga dareen gaar ah oo qoysna waan soo dhisay talana waa laga soo weydiiyaa dad badanna waan kala taliyay in badan marka horta psychological ahaan testi wuxuu dhahaa labada ruux ee guri ku wada nool labadooda mid ayaa seeko ah midka kalena waa local marka dumarkan rabaa inaan xoogaa fariin yar halkan uga soo diro dumarow ha noqonina ruuxa seekaaga ah noqo ruuxa localka ah mar walba midda kale haddii aad adiga tahay ruuxa fayowna ruuxa seekaaga ah fartaa ku fiiqin seeka waxaan ula jeedaa ruuxa waalan haddii aad adiga tahay ruuxii fayoobaa ee guriga joogay ruuxa kale ee waalan fartaa ku fiiqin waalidii ma aha waalayd ee qacda ahayd ee maryaha la tuurayay ma aha laakiin labada ruux waxaan ula jeedaa ruux ayaa fudud dumarka waxaan leeyahay waxaa kaa dhigi kara ruux waalan markii aad ku mashquusho waxaan dan kugu jirin kaba soo qaad waxaad rabtaa mar walba inaad ninkaaga gacantaada uu ku jiro oo aad ogaato meesha uu cag dhigay ruuxa uu la hadlay ruuxa uu la kulmay taasina wuxuu kaa dhigi karaa ruuxa waalan markaa moobilkiisa ninka inaad farha uga qaado in aad ninkaaga ka dhigto xor maxay ahayd waxaan dan kugu jirinna in aad ku dhaqanto ilama qumano waxaan filayaa inay gabdho badan oo qoysaskooda hadda dhisaya ama kuwa dhisayba ama kuwa guul daraystayba inay halkan iga daawanayaan waxaa mamnuuc ah oo xun oo aan wanaagsanayn in ninkaaga aad kontroosho oo aad tiraahdo maxay ahayd xageed ku maqnayd maxaad qabanaysay maxaad ila soo hadli weyday waxyaabo aan loo baahnayn adiga waxaa kaliyaata oo wanaagsan inaad reerkaaga dhaqato inaad ninkaaga ixtiraamto in aad maxay ahayd wuxuu dhibsanaya aad ka joojiso wuxuu una dhibsanayninna in aad ku dhaqanto intaas unbaa ku faran gabar yahay laakiin haddii aad mar walba aad mashquul ku ahaato meesha uu ninkaagu cag dhigay ama meesha uu taleefon ruuxuu la hadlay ama halka uu ku soo daahay waxaad noqonaysaa ruuxa waalan ee adiga guriga ku nool ruuxa fiyowna waxaa noqonaya ninkaaga marka intayna taasi kugu dhicin